حزبiga talada dalka ayaa kulmiye ay xaflad soo dhaweeyna magaalada Hargeysa ugu sameeyay mid ka mid ah beelaha deegaanka gobolka Gabeelay kuwaas oo cududooda taageero ku soo biiriyay xisbiga xaakimka talada dalka ayaa kulmiye munaasabadan lagu soo dhaweeynaayo beeshani degta gobolka Gabeelay ee cududooda taageero ku biirisay xisbiga talada dalka ayaa kulmiye waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah masuuliyiinta ugu sareysa xisbiga xaakimka talada dalka ayaa kulmiye intii ay munaasabadan socotay waxa laga jeediyay hadal kala duwan oo ku saabsan guusha xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ugu horeyntiina waxa halkaasi ka hadlay xubna ku hadlaya afka beeshani iyagoona sheegay in ay codkooda iyo cududooda ugu hibeeyeen xisbiga kulmiye waxayna yiraahdeen waan soo dhaweeyna dhaweesho wanaagsan aadiyad waxaan ka hadlaynaa oo kale kulmiye hadii mardaymada soo baxayna kulmiye wax noo qabo waxaan beesha halka degan rag iyo dumar waad aragtaa deegaanka intii la yiraahdo waad aragtaa meelka dhul waa galayna aad buu noo dhibay hadii ay meel biyaani aad bay noo dhibtay diyaa beere gelay balayadu way naga aasan yihiin baraaga ma lihiin wax qabad baan u baahanahay maanta wax qabad ummada ma garanaysa ay dhulka degan oo dhan inaynu u sheegno in waqtigii soo dhawaaday markii hore waxaynu ka hadli jirnay aynu dooranno xisbiga halka aynu dooranno muuse biixi laakiin maanta waxaanu doonayna waxaanu idin wadnaa waraaqihii lagu codeynayo waa kuwa meesha la codeynayaanu laga codeynayaanu tusayna waqtigii baa soo dhawaaday waxa weeyaan halkaa dhexaad calaamadinaysaan halkaa waxaa ku aragtaan ma arkaysaan calaamada baa laga qodaa dhallinyarta dhulkan degan baa ka qodaa intaasay ganacsadaalo ay maganasaa ka shaqaysaan in yar waxaan idinka doonaynaa inaad cagaf shidaal loogu soo shubtaan caruurtaa dhallinyarta ha nagaga meermeerta aad noogu barraxdaan intaa ku noqdo waa intaa furan ku soo dhaweeyay beeshani ku soo biirtay xisbiga xaakimka talada dalka ayaa kulmiye mas-uuliyiintii xisbiga talada dalka ayaa kulmiye munaasabadani ka soo qayb galay waxayna yidhaahdeen halkanan joognaa waa deegaanka gucun dhaale oo ka tirsan degmada ijaara waa deegaan ballaadhan oo dadku dhammaan ay yihiin wada kulmiye calaamada xisbiga inaad aragtaan taasoo ah haddaad markaad goobta soo gashaan waxaad odhanaysaan anuu xusbiga kulmiyan doonaya waa qofkii aan waxba garanayno waxaan doonayaa xusbiga kulmiya ii cod ota kaambooyiga ayaad socdaa kaambooyiga dabayaaqadiisii yaa socdaa kaambooyiga dabayaaqadiisii baa socdaa inaynu intaa aad u dadaalo weeyaan inaynu kaarkeenna ku hubsanno weeyaan inaynu waxtarkeenna muujinno weeyaan faa'iidada markaasaynu gaadhaynaa dalka noloshiisa iyo xukunkiisa madaxdii xukumi lahayd ayaynu soo saaraynaa waa waxa ay noo faa'iido ah waa waxay noo faa'iidaa weeyaan guusheenu soo kulmiye ma aha xisbigeenu soo kulmiye ma aha soo halkaa inaynu ugu rindo uguma inaan tala gelin soo iskuma wada raacsanin waxa weeyaan wax yar bay nagu hadhay intii hore dhanba waynu soo wadnay hawsha saasaynu u wadannaa sidaasaynu isku ognahay asalaamu waxariin maxamed kosar wararka telefishinka caalamiga star tv hargeysa